ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaariye iyo mudane cali daahir ciid oo maanta ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee galmudug madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre dadaalka wax ku oolka ah ee uu geliyey sidii hannaanka maamul ee galmudug uu u yeelan lahaa muuqaal ka turjumaya ilbaxnimada garashada iyo ogolaashyaha iyo wadajirka bulshada iyo waxgaradka galmudug sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed guddiga doorashada iyo golaha baarlamaanka galmudug doorka ay ka qaateen miradhalka geeddu socodka hannaanka dimuqraadiyadeed ee galmudug iyo sidii looga dhabayn lahaa rabitaanka dadkeeda uu u ooman horumarka iyo ilbaxnimada war qoraala uu ka soo baxay madaxtooyada ayuu madaxweynaha waxa uu ku yidhi waxaana madaxweynaha cusub ee galmudug mudane axmed cabdi qorqoor iyo ku-xigeenkiisa mudane cali ciid ugu hambalyeynayaa xilka loo doortay anigoo xusuusinaya yadidiiladii bulshada galmudug ee ku aadan in ay deegaanadaasi u horseedaan midnimo cadaalad iyo horumar madaxweynaha ayaa u rajeeyey shacabka galmudug isbeddel miradhal ah oo horseeda xasilooni talawadaag iyo horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka galmudug madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa alle uga baryey madaxweynaha cusub ee galmudug iyo ku-xigeenkiisa inay ku guuleystaan gudashada waajibaadka culus ee loo igmaday ayna astaan nabadeed iyo midnimo u noqdaan shacabka galmudug